in waxaynu ku harsanana oo aynu ku nabad qabna oo intaas oo qof isku imanayaan amba intaas oo qof aynu ku nabad iyo caalan seexana waa nabada ee nimca hadii aan anigu heesaaga qayb ka mid caawo ku xasuusiyo anigoo dad badan habeenkan caawa wakiiligu ah ee dadka ina daawanaya sida gaarka telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan ciidda nooga daawanaya xaruntiisa caasimadda Hargeysa idinka soo gudbinayno een waxaan xasuustaa hees dhawaan aad qaaday oo hayd 18kii May sanad guuradii ee Soomaaliland ku sanba 1990kii xurriyadeedii kala soo noqotay dalka isku jiray Soomaaliya een ma xasuustaa heesta nimac kulli waan ku sheego heesaha ay kulli wadani baa u badan yihiin sanadkii ugu dambeeyay baad ka hadlaysaa kulli adaa garan doona taa ku gaarkaa nimcoy een allay lehe aan qalbiga wada furo ku soo tuuro ee waa heesta ciidanka qaranka dulka Soomaaliland en wadilaawi show nimca yag taagnay nimca waxa jeclaalaha inaad oodan nooga qad nimca horta een caawa habeen ciida walo markasta ay mudanta leeyihiin ciidamadeena qaranka anigoo salaamayo ka faa'iideysanaya fursadan marka koowaad madaxweynahayga qaaliga ah marwadeena aamina waris intaba salaamayo le ciid mubaarak ciidamadeena aynu nabadooda ku naaloonayno aynu inagoon qof quri warwarsanayn wax allaale iyo wuxuu ka baqanayaa jirin aynu xilliga ciidda aynu joogno een waxa weeyaan ciidamadeenaas aynu ku ladeynaa waxay naga mudan yihiin xushmad ciidamada ciidda ayaan aad u salaamayaa Thank you.
Mark.